adigu shan baad haysataa taasi sideed baad haysataa taasi lix baad haysataa way igu wareegsan tihiin aniga ay ka shaqeynaysaan maxay ahaytay aniguna hadaan intaan dhig iska qaado idu ku wada mid mido caruurtan ii wada imanaysa way wada qaadi lahayd waa hooyo la nool xanuunka HIV ga oo degan magaalada Hargeysa isla markaana xaalada nololeed oo aad u kala duwan ay la soo darseen iyadoo cabasho ka muujisay takoor iyo nacayb ka yimi bulshada ay la nooshahay hooyadan ayaa haysata saddex caruur ah iyadoo oo la baxadagaysa durufaha nolosha ee korinta ubadkeeda waxaana intaasi u dheerinay caruurteedu mid ka mid ah u la nooliyay xanuunka HIV-ga taas oo ah gabadha ugu yar ubadka ay haysato hase ahaatee inta kale ay yihiin kuwo badqaba ehelka ugu dhow dhanka qaraabada ayay kala kulantay takoor aan qiyaas lahayn waxaana ay la dareen wadaagtay dhibaatooyinka ay qoyskeeda kala kulantay maxay ahaytay family-ga iyagina wuu na tuuray hablihii aniga walaalada ahaa way i tuureen maxay ahaytay dadkayagii wuu i wada tuuray wax alla wax laygu falaama jirto waa la iska kaynacay dee qof ay ris qaba yaa ku falay ilaahiisii abuurtay unbaa ogtay dhibaatadu saasay haysaa awlaadiina cid kaga matagi karaayo anigii saasun baan tahay isugu duuban meel baan ku wada baktiyeyna waxbarashadu waa dhibaatka nolosha waxaan caruurta hooyadan la kulmaan inta badan cadaadis kaga yimaada dhanka waxbarashada ee ay ku jiraan taasoo keentay in mararka qaar ay ka tagaan in waxbarashadoodii ay sii wataan iyada oo loo aaminayo inay la nool yihiin hooyo xanuunka HIV ka qabta iyo gabadh yar oo iyaduna la nool xanuunkaasi wallahi iskuulkii baa laga soo eriyay kulba iskuul cusub marka caruurti waxa ku dhacday de moral jaba ku dhaxay marka inkastoo qofku is adkayaadka wixii waa rag oo de waxba ima sheegan laakiin mar walba iyagu ayuu ku wada sheekaysanay oo saasu anakaasi ugu yiri iga ciliyadnakaasi ugu yiri iska cid aynu midii u qaadan doox dooxnu gabigooda ayaan mar ku soo baxaa qasaan ku raad hooyo dhigayna gelinina dhibaatada inaga daaya ilaahay waxba ma jiraan marka caruurti walaal iyaguna saasi u dhibayeen waayo wixiina hadii aanad qofki waaban iska qarin lahaa anigu hadaan kaliya caruurta uma sheegeen tayar darteed ayaan ugu sheegay inay dhiigeeda iska ilaaliyaan oo maxay ahaytay makiinadeeda iska ilaaliyaan oo hadii baydakeeda leeyahay een kabeheeda aanay gashanin hadii la qodax ku soo jirta baa mudi kartee aanay gashan xitaa inanta yar caruurta ay xitaa wax la dhiganayso ayaan u sheegaa inaanay sakiinta wax idiyaha iskaga gurin oo maxay ahaytay aniga ka gura oo wax walba u sameeyay xitaa laakiin macallimiintu waxay yiraahdaan maxay hooyada idiyaha kaaga gurtaa marka qaar uun baa ku yiri da way xanuunsanaysaa uu noo dabadeed hadaad idii iska gurtid iyo hadaan iska gurin midnaba baxsan miis marka aniga imika xanuunka intuu igu soo shaabixay dadku ogaadeena waa 2 sano 9 sanadoodna waan qarsanay ta marka ma qarsan karo da imika waxa weeyaan waa xaaladu da faraha ka baxday hooyadan ayaan kala sheekaystay maadaaba oo cadaawad badan ay ku abuureen dadka jaarkeedu sida ay nafteeda u xakamayso isla markaana ay dadka kale uga ilaalisa fidisaanka xanuunkan anigu wallahi billahi 7 sanadood baan imiga halkaa waxaan deganaa 9 sanadood 9 sanadood yacnigii haddaan doonayo inaan ficil xun ku dhaqmo jaarka inta igu wareegsan oo dhan waan wada gaarsiin kari lahaa laakiin ilaaha raxmaanka ama ka hoos galay inaan maxay ahaytay aan ummadayda walaalahay iyo caruurta yaryar inaan dhibaateeyo ween caruurta yaryar ee jaarka ay soo wareegtay waa layga celiya ka joog baa layiraahdaa caruurta way igu soo yaacdaa caruurta way igu soo yaacdaa hadda wax jira dumar markay caruurtoodii iga taag waayeen faraha ka qaaday dabeetara gabadh baan maalin u yeelay gurigaan la galay waxaan ku yiri walaalay maxaanay waad ogtahay inaan 7 sanadood halkaa deganahay dhibaatadana ilaahay baa walaal ii keenay maanta waad ogtahay waad xamataay oo waan ku ogahay hase yeeshee walaal maxaanay haddaan doonayo inaan dad xanuun qaadsiyo 7 sanadood qof miyaan idinka reebi lahaa maya bay tiri debal hadaba walaal maxaaniga ii dhibaataynaysa baan ku yiri ya adigu shan baad haysataa taasi sideed baad haysataa taasi lix baad haysataa waa igu wareegsan tihiin aniga ay ka shaqeynaysaan maxay ahaytay aniguna hadaan intaan dhiig iska qaado idu ku wada mid mido caruurtan ii wada imanaysa way wada qaadi lahay ma garata ko intaa imika halkaa degan oo dhan aniga ayuunbaa ka xanuunsanayay ilmahayga yar anigii ilmahayga yaraba dabagal nagu samaynaysa waxa weyn ilaahay baan ka baqanayaa inaan qof bili'aadna dhiiggiisa isa saaro ilaahay baanan ka magan galay waxun oo dhan laakiin idinkuna ilaahay ka magan gala walaal dhibaatadana igu samaynaysa iska keydaaya baan ku yiri gabadhii way ooyday kadibna waxay tiri anigu kugu waxba anigu kugu sameyn maayo iyo caruurtayda dadka kalena kama mas-uulaha hadda gabadhii saaxiib baan ahaa waxay igu tari karaysana way igu tartaa xitaa maryaha marmarba ii maydhaa marmarba ii soo wareegta way ii sheekaysaa niyada ii dhista qof wanaagsan bay noqotaan saaxiibnaa marka laakiin dad fara badan badan bal malaayiin qof oo qof ka wanaagsan yahay sidee baad u gelaysaa
kaasta iyo kabriidka saay soo daba wada dabku adduu ka baqtay ciid dabku ma siinayso ta markaa walaal waxaan doonayaa in meesha ay iga rartaan hadii ilaahay ka dhigo in ay iga rartaan baan ilaahay idin taageere xanuun kala soo dirsay HIV ga waxa uu raaca dhaawac dhawaan soo gaaray kadib markii ay ka dhacday gaari basa kana jabtay lugta jabitaankaasi waxa dareen ka baxsan bilaadnimada kaga dareen ciyaaray dadkii la jaarka ahaa iyadoo ay sheegtay inay ku wiirsadeen isla markaana ay ugu dareen cadaadis ka badan intii ay hore u saari jireen maxay ahayd toy subaxii xitaa hadii aan hore u kici waayo dumar baan arkay hortayda taagtaagan oo yiraahdana xanuunkii AIDS ka habi la kici weeyday markaa waan soo kacay oo waan eegana maxaa dhacay iyadoo la qusqus la yaba arkay wala kala yaaha walaalahay sida igu ii waaniyeen ay wiiradan dan haw gelin dan iyo maratoon uma gale wixii hawl maalmeed ee markaa ay joogaba iska qabsada balse maxay ahayd toy ta igu sii dareed waxay ahayd markii aan gaari basa ka dhacay ee maxay ahayd toy aan adin ka jabay markaas markan adin ka jabayna waxaan ku yiri waa lay soo kabay in ay ro miskiina buu ahaayo bas wata buu ahaayo bas kade dadka maxay ahayd toy aan bulshadu ay raacayso buu kamid ahaa basku dabadna waa ka dhacay markan siri daadeg adin baan ka jabay inanki yara dhaqtarkii buu keenay oo ikabay dabadeedna gaari yar buu ii kiray gurigaygii buu geeyay waxna ma haysan or iska tag baan ku yiri ilaahay baa aniga ikabaya dabe kadibna adikaygii anigu halkii isku dhowrayo iska jooga gurigaygii iska jooga ayaa naagi maxay ahaytay dabadeeda ku jirto aan wax la wax noo dhixiya jirno aanu kala jeedno ayaa tiri ayriskii waxaba ugu sii darnay jabni ma dhimanaysa sagaal jeer hadii xitaa ay jabtana dabadeedna rafeetan xitaa haysta maxay haytay way dhibaateeya habeenkii way soo shiidee waxaan ku leeyahay halka aan deganay walaalahayga waxaan ka codsanay inaan halka aan deganay ay iga rabaan itaal kasta hal ahaadaan inay iga rabaan baa walaalahay ka codsanay halka aan deganay ku dhibaateysanay ugu dambeyntii waxay mahad u celisay dad xiriir la soo sameeyay oo ka saaciday dhanka nolosha kuwaas oo taageero dhanka dhiirigelinta iyo adduunba hore ugu soo caawiyay walaalahay waxaan u mahadnaqay horta intii soo xustay ilaa waxa weeyaan qofka bilaadmiga ay waa inuu maxay ahaytay sheega wixii soo xusay waa lay soo xusay dadku ay iska itaal yaraadaan oo deemaankan maanta ay dhul sheeyaa joogaan waa lay soo xusay hase lay soo xusay wax maxay ahaytay een wixii da waxna waan cunno waxna biyaan siisanay waxna baad baan siisanay dad bu ka baan unahay waxaan ku dhaqaatiir baan ku tagnayo waxaan ku yiri kuwi caafimaadka qabay baa xanuunsanayo inay yaro positive waan haystaayo anigi way kano da waxaan ku yiri anigu idinka mooyo cid kale baad ma haysto marka wax iska garan waayo baan anigu halkaas un baa soo fadhiista ilaahay runtii cadeeyay buu yiri waxaan u mahadnaqayaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa akhira iyo adduunyadaba walaalahaygii soo xusay itaal kastaba hal ahaataan lacagtoodu adduunka ayaa ayaan iba soo xusay ayaa si gaar ah ugu mahadnaqaya waxaan leeyahay ilaahay ha idin xafido ilaahay ha idin xafido aakhira iyo adduunkaba warbixintii gaarka ahayd aan ka diyaarinay hooyadaasi intaas ayaan ku soo koobi doonaa waan idin raaci qasim oo idin leh amaan allah